dhahdo adigoo magacaaga ku bilaabayo iyo waxa aad tahay iyo maaragtay waxa dhibaatada kugu dhacday iyo gurigan burbursan aad dhex taagan tahay magacaaga ku bilaabo. Anigoo ah Axmed Yuul ka tirsan ciidanka Abriil 2016 waxaan deganahay halka aan hadda ujeedaan ee caruurtaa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 
قدوميها جوبا كبرادر عبد الرحمن عمر يريسي أنا جوبا جيشية وحال هاي أدبا هاي أنجيوت أي سنجرين وحد جنيه اللي سي أي سنجرين وحنا كورها راي بالا كل كده تعالى يسادان صوب هاي بنانك سوي استعجل وحال وحان يري مر حاد عاي دبا تلا نصي تيكوت ملاي وحال يري بنانك استعجل مع سكة جدير كوم وحان يري كوم وح الله لو حان كنا لا يضط كي يدقي هاي بوا كتيران هاي تم حاجة جدير أن سوي جدير وان هذا اللي بصوب الزانة وحال يري خلاص صوب هاي كجرا كل جوا عن جلاي وحان كسو صار مستولد iyalla baqas nadood waa lay dib dhaafana waa ka dabana waxa lay soo qaaday lacag ku jirta baxinta hoosteed oo ah 8600 dollar iyo maliyash ee Soomaaliya lacag waxaani lacag banaan ka nimaday waxaan ku dhahay lacagta masuuliyiinta idin wada ee hadda hurjoogta aanu biibta sidii hadda yiri soo baa wuxuu baqanaa amar ku baxshay galay dilo amar aan la siyaas gartay way garaacay lacagti waa la qaatay waa beelad waa la qaatay gacan taasa ku gurin fastoon aan dhahayay waraan oo laagtaan gudoomiye uu biibto ayada lif lagu garaacay saasay jeexantay jir ilaa dabar ka dambo ilaa lugaha aan ku taaganahay meel aan nabar ku aalo kuma jirto ool waxaa lagu dhiftay lif iyo baab shaatiga haddaan siiyo waxba soomaali ee hadda basha soomaali ku jirta ilaaba yaabaysa hadda laakiin waxaan si gooniyan u tusay wariyahan maahan soo diri muqaalka waxaan codsanayaa dowlad codsiyaan u diray mar labaadaan u diray waxaan tusay cabuurtiyiin shalay kunoolaya nolol wanaagsan ee nolol soomaalinimadu dadku intay mataqaanaa u badan yihiin maanta laakiin waxay taagan yihiin saara saara male maamuunay wax ku cunaan male hoy kuwidaan male jiifay ku jiiftaan male meele saddex doorna meesha hadda aad u jeedaan cadowga markii laga bixilaayo maran ku dhaawacmay mar kale waxaan ku dhaaw jubbo guddoomiyaha gobolka barandig intaas wuxuu joogaa yurub uu jiray oo dibadda uu jiray ilmihiisina waa jiraan maanta ma anfacayso inuu nyacaruurtaydiyaha weyn ka yimo taasoo goobo asagu degu asagu hotel degee mukayf ku dhex jiraa ma anfacayse haddii dowladu jirto waa in sharcina kala saaro haddii kale ma suurogelayso inuu nolol wanaagsan ilmihiisu ku noolaadaan anagu jeegadaa dhexdoor ku jira sida baahle asagaana geeyey meeshii hadda maanta taagan yihiin waa maasan tahay waxay degle axmed yoole waxaa noo sheegtay in uu kugu soo weeraray inadiiso guri aad ka degan tahay degmada cabdilcasiis eriida kawaanbari halkaas oo saacaddu markaas waxay ahayd saacad casr liiq ah amba maartay sagaal saac ama saddexda galabnimo sida soomaalidu taqaano waxay ahayd waqti ramadaan ah maarata ummaddu afarka diyaarsanayso xilligii ciidanka ku imaanaya waxaad noo sheegtay in halkaasi ay maaratay afur iyo wax ay la diyaarinayay iyadoon wax tixgelin ah amba maaratay hadal ah idin dhex marin laakiin aad ka war hesha dagaal iyo hadla diro guddoomiyaha gobolka banaadir ma u sheegtay inaad tahay nin sargaal ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka guddoomiyaha gobolka banaadir